Waliba kulan bilyaran si kuwee dhalinyarada ka dhaqan xaafada Horseed ee magaalada Baydhabo walibana kulanka qayb ku hayay oo la isku weydiiyay arrimo ammaanka, walbarashada iyo horumarka iyo taasoo markaas haythi wada taladowka dhalinyarada xaafada Horseed si markaas ay tala walka dhismaasi saas oo kala horumarka deegaanka iyo nusku xuguraysan walibana kulanka hayay kooxda wadaage oo waana markaas ay soo adii muddo ma bedeli karto damirka numa koosiyo ilaahay in si raalan ka inuu dhe ma weera karto waayo aqoonaleta marka dadkaana oo marne hadda masuuntaas yar ka dambeeytoon unuma inta badan kula hadalnay waxyaabaha qaar ka lanki arag ay gureegnay darado kala dad lanko marka tikee ma yaragayn ano haddareero yalla ma lahad libudas aafadu muntay laybo la bashir leero ma hel budi kuri koon magaashin ka saanka baga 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 sidaan libuday lesurumiyan and markaan aragay yaabi ma aragay in lanki oo shaki saad marneedi lanki aragay bay garbar inshaallah lanki oo ma aragay in ido gali ido markii gali lanki digsiin la lanki ay mooti la si suuray ma aragay in lanki say mooti si la hay ura akar bay ilaa markii la matiyo bijar markuu lanki gurigi way kala kaki markaasa ma igalayn sawelas dini wal yar koon ku birmi walaan buruun khar biyo waxta badal ku bax korta may sameeyay lan gooyay jiray dini birmi wal yar ka baad ma rigayeen lanki afa fokadi lanki geed roon yow mu dumo tan laay hore horta markaasa markaasa may ba garay hafa geese lanki abay lanki disato wal idi jaro kale markaasa may sameeyayeen lanki ma rigay badu moy wal yar ka baad lanki oo ma rigayeen dumo faraha moodi yar ma rigayeen lanki oh roro tak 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 sian lai burle ko le lanki sewala mana hutse surna aba do fas ki di do ikan dan ka bag ni burge lanki ke narbe ka sun tak jari marki damba habat yak jarti ku sari rafad inta do main wala islah lanki talaga le sidis damba ni ona dalera ska dhaxa galo iska barato marne marul bin su koyta ayo ko talaban wari omar ka sayo marka dang eh ini ko talaban yelanka talaga le een kulay sing ugu din dhalinyaro geekiya iska taladaay ufug male laakiin markii iska taladaasi ee naftar sheeb may buu ahaa een in suqoon marwelba wala falaay markii maayinka tala galnay in barnaamij kunkan ah inii sadareer ee duu aad isla kala maada ka jarna ugu gudna ee marwelba dhalinyarada inii onay iskooyaan wada taladan baray walaalka ee dheere magaajay barnaamijka een wali baan lan ka tala galay isdhaagalka dhalinyarada haafada Horseed marka een wali balana an barnaamijka la furay een hanuun saas ma kasi darado ilaa insha Allah ee barnaamijka ni furay hadaba gudoomiyo gobol ku jiro la kala ma baa yar kor nag wax simid lahayn wali subsaray wali kala baa marka dhalinyaray maadaama aan meelo ku faa'iideysano ana maadaama aan xamar haroogi dhor iyo tumasin oo kala haroogi xamar baba kumida gudoomiyaha meel dara dhalinyarada gobolka Banaadir iyo gumidahay nidaam ka dib luwad masha Allah iyada ma baa rukore nidaam oo meel la raayay sidii la falay suuna asoco oo kale kor ma baa lahaa marka oo fariin in dareen dhalinyarada xaafada Horseed iyo dhalinyarada gaar ahaan tumay labada xaafadood si iyo micnaheedii iyo in iskiirin aad lahaayeeno mustaqbalsho iyo aayahood iyo mutalada lahaayeen iyaga guraarijiye iyo fikradii wanaabaa la aaminsiinyen siyaasinti iyo dad jalwal ku aaminsanba lagu saar lahay dhalinyarada lagu fadhi marka may baa lahaa guuleysta mar lamaad mar sidaad guuleysi halka dhalinyarada
marka xaafada in hortiitiyelanka magdar in muujahay ya maqul galab kun saasan aragay midon ku fiirin ama horlay jara adan fiiday ku aragnay masle xaafada isarnay wa idan dida ahaan dhalinyarada wali kale jirta magaagan dhalinyaro leh raw magaagan dhalinyaro leh raw wali moodo horta wali ku gudubaw laakiin geerka kale roob dilay fursad haysat hob ismoodan anata smadi gaasan wali yaray inama maha sanyaalku kadib ani dhalinyaro shan tabaan liis kale galay ya dad kale shakay sidoon dad kale safar dad dad kale hob ana nooran afta qab ana dhiman laakiin liis dhalinyaro meelo dhikay marka dhalinyar ereyga la erow erey eegan culus waana la helaan in nagdan la ngargaan adduunyada waana meel la raayso fursado badan ka dhex jiraan lan fahmi meel aan karan ku faa'iideysano lan fahmi meel aan karan ku faa'iideysano badi hodo kamoodo alla qaran yar nimid intee ay inaga meel raay soo suurta galaad intee lan ka todobaatan ay leen lixdan meelaha diiro dhalinyaradii wali hayti dareeme marka ana wali siin lana energy badan la siin ka jara maskan badan la siin ka jarta fikir badan la siin ka jara in wali siin fuday meel raay soo suurta hata xaafad hoosadan dareerta saxaafado kale oo dhalinyarada hata ku roogan yoon ka deeydan soo kala weeran in wali ku fadaanay tartan walaalna ma magaalada bay ku dhig dan yaradii iska dhex galayaan iska jeelayaan sidoo maray walaalta walaalkaaga horta ereyga micna badan walaalada waliina micna badan ka walaalada koray ma doonaan adan goradaana baray yana gal kor ma doonaan lan ad goradaas baray horta lan ka goradaas nafsi shee la barade way meeyay hata usu nafsi shee adduunidan ad aragaas shaatigaana dhamaysadahay adduun shaatigaana dhamaysadoo roognaad ka noolna dan yareena la noo dun shaatiga allah ay hiraati idan ku galati ad noosada soo maray mi shaato neew ilaayna amalka ki qarada la aad zeeta lanka ad isla jartan oo saaxibka ad la noolan oo tuugdan ma ay sunna tirshay ma mahri oo hajar jarti waqtar yeggeek ka dhagmayna meeta